safarkan uu gudoomiyaha gobolka Murudijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale uu ku tagay degmada Salaxley ayaa ujeedadiisu daaranayd sidii uu ugu kurgali lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley iyadoo safarkan ay ku wehelinayeen koox dhalinyaro ah oo siday mucaawino ay doonayeen inay wax ku taraan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool qaar ka mid ah deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa waxaana wafdigan duleedka magaalada Salaxley ku soo dhaweeyay xogeyaha degmada Salaxley xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi waxaana sida ay xaaladda degmadu tahay iyo sida ay abaaruhu u saameeyeen ba uga xog waramay xogeyaha degmada Salaxley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi warkasta waxa weeyaan 8 xafiis iyo hool weyn loogu tala galay laakiin waxa ka dhiman wali qalabkii waxa ka dhiman kuraastii iyo miisaantii waxa ka dhiman lacagta ku baxdana waxay gaaraysaa $8,000 oo dhiganta waxa kale oo iyadana aanu qayb ka qaadanay jeelkii oo laga dhisay isagana meel magaalada ka baxsan oo isagana ku deeqnay $5,000 oo isagana marka naga qabiyayo wax yar u dhiman yihiin waxaan ku darayaa qura xaalad abaareed oo adag baa degmada ka jirta ka gudoomiye xaaladda abaarta iyo biyo la'aantan oo imika nagu bilaabantay walaanu ka ladnayn ayuun doonina inaad wax nagala qabato hadda la yiraahdo imika maalin kasta wax xariga laga furaya waa ninkii xoolo wixii u haray gaari yar ku sida baa imika soo noqonaya degmadii buu nin walba halkii uu joogay ayuu ku soo noqonaya wixii noolaa maahay wixii kale waa la soo celinaya taas wax weyn dhibaatay imika cusub oo imika wiigan imika hor leh haddii aan ilaahay naga soo gaarin oo iyaduna dadkii ay magaalada aad u jecel yihiin haddana ay laba geediyo adag soo galayaan kolka xagga degmada aanu noqdo ciidanku dee waxba ka hadlaan xagga nabadda oo nabad qabnaa boqolkiiba Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale gudoomiyaha gobolka Murudijeex oo isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyay mas'uuliyiinta degmada Salaxley ee soo dhaweeyay waxaanu sidoo kale bogaadiyay dhalinyaradaasi isxilqaamay ee doonayay inay caawiyaan dadkooda ay abaaruhu ku habsadeen Salaxley taliyaha booliiska taliyaha asluubta xildhibaanada odayaasha dhalinyarada ugu horeyn ilaahay baa mahad subxaanahu wa ta'ala safarkan iyo goobtan isugu keenay inuu suura galiyay inaynu goobtan ka hadallo marlabaadkana waxaan mahadnaqayaa mas'uuliyiinta iyo reer Salaxley abaar xun baa wadankeena ka jirta bari iyo galbeed waqooyi iyo hawd in saameysay oo runtii kashifaada ilaahay baa subxaanahu wa ta'ala inaga saari kara ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dul qaado degdegna ilaahay subxaanahu wa ta'ala qof walba halkiisa ku qaboojiyo